maalmihii ugu dambeeyay waxaa magaalada Hargeysa ee Soomaaliland kor u kacay qiimaha sicirka roodhida iyadoo ay sababtay sicirka macaashada oo guud ahaan ba Soomaaliland kor u kacay deegaano xaaladda ugu kuurgalon telefishinka caalamiga ee badda Cas TV ayaa bartamaha magaalada Hargeysa kula kulmay qaar ka mid ah dadweynihii marayay waddadaasi anagoo wax ka weydiinay sida uu arkaan sicirka roodhida iyo waliba sida uu saameeyay noloshooda waa kuwan iyagoo ka hadlaya arintaasi Awees Jilani Saadiq wal yiraa walaal Awayso en ka waran roodhida qiimaha hadda inta maray markii hore Wallahi markii hore 2000 buu iska ahaa inkastoo markaas uu qaali ahaa waliba haddana lacag baa lagu sii dareba imiga 2000 kun baa laga seenaya markii horena 4000 ayuu ahaa ma garanaysaa taa waa qaali sicir barar baa jiray waxaan ka codsanaynaa dawladda inay naga jabiyaan sicir bararka oo ganacsatada wax iga qabtaan dadka ganacsatadana aad iyo aad maanta en wax walba ay qaali gareeyeen waad u jeedaan roodhi yareed ee 2000 ahayd ayaa 2 bar la siinayaa imiga marka sidaa daraadeed waxaan dawladda ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan sicir bararka oo waliba aad iyo aad u fogaaday de roodhi iyo sonkor daqiiq bariis wax walba hawada simarayaan qof kasto de magaranaa saadan yarana oo de guri matalan 10 doolar kaga jiray 100 kun bishi imika 100 kun doolar de wax maraya 100 iyo dhowr 10 kun marka dawladda waxaan ku codsanaynaa iyo madaxweynaha sharafta leh in doolar ka naga jabiyo marka waxaan ka codsanaa mudane madaxweyne hadaan nahay dhalinyaradii doolarka naga jabi oo deen sida naga daah qiimaha roodhida ku kacay TV-ga ka daawaday waana mid aad iyo aad iyo aad shacabka dhib ugu ah waxaan leeyahay aan dawladda ka codsanayaa waxa ka qabato sicir bararka roodhida sicir bararka raashinka sicir bararka guryaha kiradooda sicir bararka shidaalka sicir bararka maxaa ku dhadaayay leedhka dawladdu cod bay meesha ku fadhidaa cod iyo gacan waxaa kaga qabata baan leeyahay wixii shacabka dhib ku ah intaa dawladda loo soo gudbinaya waxaanu kaloo leenahay cabashada waxaanu soo gudbinno ha loo dhigin nuglaado dawladda ha u dhigin nuglaato waxay shacabku soo gudbiyaan aad iyo aad ha loogu dhigin nuglaado asalaamu calaykum waraxmatullah dhanka kale waxaanu ku booqanay goobtiisa qanacsi ayar noolo oo ka mid ah dhallinyarta ka qanacsata roodhida waa kan isagoo ka hadlay waxyaabaha sababay sicir bararka roodhida iyo weliba sida ay u saameysay qanacsigoogu bismillaahi raxmaani raxiim horta seen ula soconno dalkeenna mushkiladuhu iska badan yihiin mushkiladaha sababayaana maa lama odhan karayo waa warshadda keliyata iyo dukaanka keliyata waxa kicinaya waa horta dadka keenaya fairest ay ku xiran tahay hadduu ka kaco dadka keenaya aanba cashuurta loo kiciyo unbay kici kartaa roodhidu kolkaa sababtan horta waxa iska leen goodan lahaa uguma horreys keenitaanka daqiiqdana loo keenayo oo kor u kacday ayaa waxa kor u kicisay miciishadii magaalada dhex taalay oo ka mid tahay roodhidu aad baad mahadsan tahay marka maxay hayday qiimaha roodhida kor u kacaya ma warshadiidii kadii keenisay baad ku tiri qiimaha ku kordhiya midika iska kordhistay maxaa sababtay بسم الله الرحمن الرحيم warshada hata ayaa noo keentay waraaqo noona ogeysiisay in qiimaha roodhida kor kacday den anaguna kalka saadirteed baa sababtay inaan kor u qaadno marka ma jirtaa qiimaha ay warshadu idii soo goysay jiray qiimaha ku kordhiya oo idinkuna intaasaad leedihiin anaguna intaas laa mise qiimaha idinku ma soo kordhisay markii hore xabada roodhida waxa ahayd nalaga siin jiray anaga 1500 annaguna xabada roodhida waxaanu siin jirnay 2000 oo lacag imiga iyaga xabada roodhida waxa naga siiyaan 2000 oo shilin annaguna 500 ma noo saarna 2500 ma siinna markii horena 500 ma noo saarna tan oo kaliya tan ma aha waxyaab badan oo waddanka ka caynay u jiraan oo aan gaadin halkan ku soo koobi karin aad baad mahadsan tahay ayar noole adigoo kaga faa'iideysanaya booqashada nu telefishinku caalamiga badda cas ku soo booqtay oo kaga faa'iideysanaya waliba kor u kaca ku yimid qiimaha roodhida aad baad mahadsan tahay maxaad soo jeedinaysaa xukuumadda iyo dadka ay khusayso si wax looga dhimo sixirka bismillaahir rahmaanir rahiim horta sixir bararku baa ka bilaabmay inuu xoodan lahaa ma haba roodhida iyo waxyaabo yaro kooban oo ag yaala laakiinse waa waxaa la dhaxdo lacag lacagtu haddii isbedesho wax kastoo isbedela siin ognahayna shay kasto maanta magaalada yaalla amba adduunka korkiisa yaalla furihiis waa lacag shay kasto adduunka korkiisa yaalla furihiis waa lacag den hadday kacday lacagtu wax kasta way kacayaan wax kasta inuu isbedelayaan anuu waxaan odhan lahaa sixir bararka waxaa ka kooba in lacagta soomaaliland la dejiyo lagana saaro waxa doolar la yidhaah waxa saad la yidhaahdo iyo waxa iidahab la yidhaah meesha gebigagaba laga balogarayo daawada wiilkaasina wuxuu ka mid ahaa wiil ku qanacsada magaalada Hargeysa xaafada ka mid ah oo ku booqanay goobtiisa qanacsi isagoo nooga waramay waxyaabihii sababay sicirka roodhida ee kor u kacay warbixintaasina waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Sucaad Maxamed Qowdhan Badacas TV Hargeysa.